قدوميها حسبك كل مية موسى بيح عبدي يوفتي جوه جامني إيه سفر كدر درجرين تقاد الشدة كارك عد بحنت كمري قبل هذا الصول يسناك أي من تسوكر مري جوه هاي كسعة تقاد الشدة كارك عد بحنت قبل كسناك يجون ور بحنا كل دوان كدر جيستي هل وذا النذا كش قينا يا كارك مد جوه هاي سي جارين أنت كاركتي كارك هو من إمسان وحقاتي ما يشكا و 500 حاملها ما أنت إمسان قاتي أفرج ولی کلیم داد کوی اسکا وقتی که دیمی گرم بود تو اسکا فرست دی اسکی بکولی کلی گشته استد عشق غری مال میگری انشالله هو مال ما هدم به اینو بدات کو کلی کسب بد بدن ایان و داد اسکا مش مشغول سینه داد کو مرکز است استد مالیم با این با اسکا ایمان اسکا میوت لکی ولی دسی دی حاول گه و اسکا و میدل لونا ما ها میلیم وی اسکابو میشه نه لحی این کی وح مشکل دارن ما لمانو کلمین آن مگعی و آمین محمد فارح کوپتن و حافظی شغاله لام برکه دو حویه سگال با استد با قصعش نیسته و حکم کنن مانی دست حاد کار قاد شده این سفی عمل نو سعات الحمد لله فی عنا امسا کار باید رب کوره و حویه خم صدح بقولی آفرت مالی سعات امسا کار باد مربعين بقى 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 مربعين مناسبة الله قبل تيسو دوين توفت ذني أي وحاكا الله عقاش أي وحكرت كديجا أن كان يجورنا تلمامي إن أيوه إليه إن إنه كان كذلك وقبل موسى به عبدي وأكرين هالكانو دارو وين تجد دونا إن شاء الله ماشي قروح لبطنيد عادي عادو قروح لبطنيد وين تجد دونا ماشي نروح يكون سلطان تهاي وماشي مركي هراء تان دولا عينا نهرين أجا وحن كتري ترين من لورة الحس الصالح مركي تان دولا عينا een halka geed la yaa geed tacareeb baa waa geed lagu talashiray lagu tashajiray buu aha biyaha waxaan doonaa wasiirku maanta inuu ballan qaado inta muddada ay nooga hadhay aad nooga yara gaarsaar si niyadeedu u soo kacdo aanu maxay ahay toy su'aabaabulo dambeyntiin sida aan noo soo sharifteen imaatinka lagu soo sharifteen waana idinku ducaynaynaa waana ku mahadsantihiin gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Warar Cade wasiir dowladaha ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdiboos iyo sidoo kale qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire ayaa halkaasii ka hadlay iyagoona dhamaantood sheegay in xisbiga kulmiye uu diyaar u yahay in wax qabad ballaaran iyo mashruuc ay ka hirgeliyaan deegaankan talantii ugu horeysay aanu galay mar hadaanu ka soo baxnay ballamaha dambe ee aanagu mashruuc qaadi doonaana kulmiyan ballamihiisa uu ka dhagaya kuwa dadka kaga tago maaha khayraadka faraha badan haddii si fiican loo horumariyo waxay kaafiyeysaa shaqalaanta baahsan ee ka taagan waddanka gaar ahaan gobolka Sanaag aad iyo aad bay u kaafi lahayd waa meel mudan inta aad la geliyo in horumar la geliyo aad bay u mudan tahay anba faydnee waxba hay farin marka maanta waxa la idinka doonayaa sidii horeba xisbigan u soo qaadeen ee musharrixiisi hore uu ahaa musharraxa ugu muxuu ahaa codka balan ka mid ka ahaa inaan maantana Muuse Biixi Cabdi aa ugu shubtaan codkii shalayto aad baad u mahadsantihiin waana muuqataan inaad diyaar garowdeen kaarkiina qaadanaysaan waxaad ka cabateen biyah waxaan u maleynaya waxaad ilowdeen in reerkii boos dhalay halkan degan yihiin cid ka dhawaajisay ما تشري درس نو حضرنا قطين ده لبدأ أول مرة دي شنو وعدين ومهم ويان مهم بعد نوتيهن أرين تعيش بيجا إنه سكوني ما أنت وحفر حد يا إنه وحس بيجي سكوني مي بيه سكوني مي حوالي وياشين أي بشيء يهين بيها هلا نوني ما أنت دويتو مشروع صندوق هرم مرن تعيش فيها فوق نجي ودني أنت نيتشوك تي وحنا ضلنا قاعدنا إنه بيه دق ماشان كارين يدق مدن دالو عرب إن أنا دق حد دق ناي وأنا دق حد دق دونو سد هذا بلاد صوص سعودا إن بورتن بيلا جهل دونو وأنا عيل كيو ري ري قاني جي صاحب كي حسين عبد الباس وسير كبيو
waxaan ku balansanahay inaanu si dhaqso ah intaana doorashada badbaadada biyo ka soo saaro. Gudoomiyaha xisbiga kulmiye Ahna Musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa geestiisa u mahadnaqay dadweynaha reer Karin ee sida ballaaran u soo dhaweeyay. Waxaan ka mahadnaqaynaa sida wacan kalgacal kale ee aan soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa, jazaakumullaahu khayr. Waxaan doonayaa inaan dalkeenna horumarino, inaan dadkeenna wax u qabano, inaan diinteenna horumarino. Saddexdaas baa inoo ballana. وعبد السلام احمد عود عبد جرمني ستار تي في عيري قابو.